السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن ونكسن دا وضيال مل والبواد يوكتان يسي والبواد نوم غليسان كسو دوادا وحن هلكن إذين كسو قد بننا وراركي قدن بي عالم كي يسو مالي دا يسي دو كلا دا قال لدا كسو عدا هدل كي توبيا يقو دهان جيس كافريكا با هديا إنو اقنا قد بدا وراركي إنا اقود دور كرارنا وحاكمي دا جب هدا حورين تارمدا اي او ال اي او دقا العلوس او كود احمر يعيد مدا دولد فدرال كي توبيا قبل كوليغا اي او رمدا ايا الشيغي ان انك بدا لو بقول اي لحدين اسكري اي كو قبتين دقا الكاسي dowladda Eritrea iyo maamulka amxaarada ayaa lagu eedeeyay in ay shacabka Tigreega ee ka soo qaxay dagaalada ay ku tuuraan wabiga Tadhase ee mara xadka amxaarada iyo Tigreega 18 qof oo ah shaqaalaha qaramada midoobe iyo 34 kale oo ka shaqeeya xafiisyada dowladda ayaa lagu xiray dalka Ethiopia dowladda dagaalada ka socda dalka Ethiopia ayaa saameyn weyn ku yeeshay waxbarashada kumanaan caruur Ethiopiaana oo u badan Tigray iyo Amhara sida ay sheegtay hay'adda UNESCO dowladda Ethiopia oo albaabada isku dhufatay safaarado badan oo ay caalamka ku leedahay sida ay ku warramayso wargeyska Addis Standard qarax ayaa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan inta u dhaxaysa isgoyska Juba iyo taalada daljirka Daason waxaana ka soo baxaya warar kala duwan dawadayaal qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaa halkan ku maqli doontaan waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay waana ku soo dhawow dagaal culus oo u dhaxeeya ee jabhada xoreynta oramada ee OLA iyo ciidamada dowladda federaalka oo aan ogeyn in 24 kii saac la soo dhaafay si aan kala joogsi lahayn uga socday gobolka Waleega ee Oromada ayaa waxa ay sheegayaan jabhada OLA in ay dagaalkaasi ku qabteen maxaabiis fara badan oo ah ciidamada dowladda waxayna sheegeen in ka badan 260 askari ay qabteen warkaasi maxaad kala socotaa aad baad maasanta ilays xoogga xoreynta Oromia ee OLA ayaa maalmihii ugu dambeeyayba waxay wadeen weerarro kala duwan ay ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa isbahaysiga halkaasi ku sugan ee dowladda federaalka iyo ciidamada kale maamul goboleedada waxayna xoogga OLA maalmihii ugu dambeeyayba ay ciidamadan yaani ay soo weerarteen oo ay rabeen in furmaha kala wareegaan ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin maanta waxa u suurta gashay in ay cagta mariyeen ciidamo aad u tira badan oo dowladda federaalka oo ku sugnaa gobolka Waleega sida la sheegayo ama ay sheegteen xoogga OLA waxay sheegeen in ay ku qabteen ciidamo aad u tira badan laakiin dowladdu kama aysan hadlin arrinkaas sheegashada ururka OLA waxaan ogeyn in dagaal culus uu halkaasi ka socday ciidamada dowladdana waayada dambe waxay dagaal culus kula jireen xoogga TDF waxaan ognahay in Abiy Axmed uusan culays saasa aysan ku haynin jabhada OLA maxay tahay farqiga u dhexeeya jabhada Oromada iyo kuwa Tigreega horta dagaalka ka socda dalka Ethiopia nin walba dhinac gees ay u sarifanaya oo yacni uu markay uu falanqeynayo nin walba sida la quman unbuu inta badan sheegaa laakiin dalka Ethiopia wuxuu ku jiraa horta marxalad adag Abiy Axmedna dagaalkan ka socda gobolka Oromada ciidamada OLA ay wadaan inta badan culaysaas iskama saarinin dadka qaar waxay u fasirteen in yacni OLA ba ay tahay yani mashruuc ay abuuratay Oromada oo hadhowta meel ku eg marka yani markaas aan kulahay maalin walba ciidamada ay u tira badan bay u soo xiran tababaro meesha ku soo xiranayaan maaha wadanka dibadiis waa isla wadankii gobolka Oromada meeshii maamulku ka jiray wax la dagaalamayeen ma jirin intii koreyso dhan hadda haddonbay nimankan bilaabeen inay dhahaan caasimada qabsanayna iyo buuq ay bilaabeen oo haddonbay ciidamada dowladdu ay arrintan ka falcelinayaan laakiin intii koreyso sanad buu dagaalka Ethiopia socday sanadkaasi waxaa lagu mashquulsanaa ururka TDF ama xoogga Tigreega sidaa darteedna waxaa la rabay in la cirib tiro Tigreegan oo laga cabsi qabay yacni awood ahaan iyo maskax ahaanba oo aada looga cabsi qabay inay wadanka ama xukunka ay ka qaadaan Abiy Axmed xukunkiisa aada ba maasanta hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay ku eedeenayaan in Eritrea iyo maamulka amxaarada ay si ula kaca shacabka Tigreega ay halkeeyeen dagaaladu ay ugu tuuraan wabiga Tadhase wabiga Tadhase waxaan ognahay inuu maro xuduudda Tigreega iyo amxaarada waxayna sheegeen in qofkii Tigree halkaasi maraya ay qabtaanba ay wabiga dalaqsiiyaan arrintaasi waxaa sheegtay hay-adaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobe bal maxay ka damacsan tahay baa la yidhi weliba dowladda Eritrea ayay aada ugu eedeysay arrintan horta dowladda Eritrea iyo gobolkan Tigreega cadaawad weyn ayaa ka dhexayso Ethiopia-da kaleeto cadaawad aan ayn u qabin Tigre yacni Eritrea ayn u qabin
ayay u qabaan xoogan TDF iyo dhamaanba wixii tagreen magaciisa sheegto in arintan hay'addu ay qortayna in hay'adaha maalmihii ugu dambeeyay waxay dawladda federaalka ku eedeenaysay in ay dhinac u janjeeraan oo si cadaalad ah wax u soo sheegaynin in marka arintani way dhici kartaa in ciidamada Eritrea iyo kuwa dawladda ayaa yani waxan dagaalamaya horta wad ogtay waa qabiilad amal waaye ama yani qoomiyad buu iska noqday dagaalka Ethiopia in meesha ahmaare iyo cadaawada ugu weyn waxay ka dhaxaysaa Tigray marka ayagu hay'addu waxay sheegtay in yani Eritrea ciidamadeedu ay inta badan tacdiyada geysanayaan laakiin dawladda federaalka laftirkeeda tacdiyada kama maqno oo Eritrea waxay caawinaysaa dawladda federaalka marka dawladda federaalka waxay iska noqotay mid qoomiyad la dagaalamayso ma aha mid u dagaalamaysa qadiyad dawladda Eritrea maadaama cadaawad iyo ay kala dhaxayso kooxahan TPLF ee dalka muddo dheer maamulayay malasdii kala cadaawadii ay u qabeen ayso aan caawinayn dawladda Ethiopia ay kaga faa'iidaysanayaan arrinta hadda jirta dabcan hadda waad arkartaa dagaalo goosgoos ayaa kolba ku dhufo ka dhaqaaqa ayay ka ridaan Tigray afarta mana jirto mandate ay haystaan ciidamadaasi dadka gumaada Eritrea inay soo galaan gobolka Tigray oo waxay rabaan ay ka geystaan marka saxna maaha in shacab meel ku dhaqan ama magaalooyin degan inay intii la weeraro dad gam laga siiyo haddana laga laab sax maaha waana arrinta keentay in ciidamada ama saraakiisha ugu sarsareyso Eritrea cunaqabateyn lagu soo rogo iyo weliba hay-adaha caalamiga iyo sida yacni shirkadaha caalamiga ee ka howlgalo dalka Eritrea in lagu soo rogo cunaqabateyn kala duwan iyo madaxda ugu sarreysa dalkaasi marka arrintani waa arrin yacni argoosi ah uma hadda dhihi karaa wax kale oo aan ku micneyn karaa ma jirto tobanayo qof oo ka mid ah shaqaalaha qaramada midoobay iyo 34 kale oo dowladda u shaqeeya ayaa waxaa lagu xiray dalka Ethiopia sida ay sheegtay hay'adaha qaramada midoobay waxaan ognahay in hore dalka qaar loogu xirxiray qaarna uu abiyo uga saaray maxay tahay colaadda ayaga iyo abiy axmed ka dhaxaysa horta horta cadaawad weyn buu ninkan qaaday oo yacni markii wadamada deeqda bixinaya ay deeqda ka goosteen dalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto dagaaladii ka socday dalka Ethiopia oo yacni ay wadamada reer galbeedka intooda badan ay taageereen xoogga TDF ama ururka TPLF marka Abiy Ahmed asoo ka aargoosanaya ayuu ina duurka u diray oo yacni u dhahay iga baxa wadanka inta kalena maxaa dhici jiray qaar u xidxido iyo qaar la leeyahay bay noqdeen marka arrintani waan arrin lala xidhiidhinayo yacni dadkan hadda la xirxiray waa dadkan waa dad Ethiopian intooda badan ma aha dad ajnabiya mar Ethiopian haday yihiinna waxaan leeyahay wadanka sira badan baa ka baxay maldita hadda shalayto kaleeto internetyadii iyo sidoo kaleeto TV-yadii xarigi cable-kaaba la isku haysta oo la hadla soo diiwaangeliyo marka wadan halkaasi marayo inuu dad xirxiro wax weyn maaha dadka hadda dalxiisayaasha xataa kale caalamka intooda badan hadda Ethiopia iskuma halayn karaan oo ma aadaan dowladaha qaar baaba uga degaya shacabkooda in ay u safraan dalka Ethiopia waa tahay dowladda Ethiopia ayaa labada isku dhufatay safaarado badan oo ay ku leedahay caalamka waxaan ognahay in dalka dhexdiisana uu buuq badan ka taagan yahay oo dagaaladii ay ku soo dhawaanayeen Addis Ababa meesha caalamkan ay culays badan saaraysa abiy xitaa waqti xaadirkan sababta uu abiy u soo xirxiray safaaradaha uu ku leeyahay caalamka horta markii ugu horreysay maho dalka Ethiopia ama maamulka abiy axmed ay xirxireen safaarado waxaan ogeyn dagaalkan bilowgiisii horeba inta yacni saddex safaarad xiray inuu safaarado badan oo aad u tiro badan oo xataa wadanka Kenya xataa kaleeto safaarad ayay ahayd laakiin hadda qunsul yar baa lagu soo reebay ama meel yar oo dadka baasboorada ay ka garaacdeen intiina hadda in la xirayo ayaa la sheegay marka wadamo badan oo aad u tiro badan ayuu horan ilaa iyo lix bilood ka hor u xiray marka safaaradaha dhaqaale ayay keeni jireen dadka fiisa ayaa laga soo dalban jiray wixii ma jira hadda marka wadankii lama soo aadi karo diyaaradihii Ethiopian Airlines baaba hadda ayaa baqilqil ku jiro in ay yacni ay ka duulaan wadanka ama ay soo degaan marka ma jirto hadda safaarad lacag ay ku sii shaqaysay dhaqaale ay ku sii shaqaysay ma jirto marka waxay ku qasban yihiin in ay yacni safaaradaha aadka u tiraa badan ee caalamka ay geysteen inay soo xirxiraan dalka Ethiopia xataa waxaa la leeyahay waxbarashadii ayaa hoos u dhacday oo kumanaan arday ah ayaa waxbarasho la'aan maray iyadoo ugu badan tahay baa la yidhi amxaarada iyo Tigrida sida ay ku warramayso UNESCO marka ma la dhihi karaa waqtigan abiy waa inuu ka fikiraa shacabka uu u gargaaraa in aysan ay dalka aysan soo fasaarin xaaladan ka weyn horta Ethiopia awal baa waxbarashadeeda aada looga deerinayo lalahaa waxbarasho xuma ayaa ka jirto haddana hadii wadan qallaase ku jiro oo asagiiba kala guur ku jiro in hadda waxbarasho laga hadlo maaha dadku waxay cunaan bay leeyihiin
إن قبل هذه حتى نبضنا إن نبضوا أي كجرت ما جرتوا إن هاي عالمية أما دولة إن تتكاسي تاكلين سو بيو ضامن سو أما يعني رشمدي القادم جرا حتى كل تجيني سو إن مركا وحبر الشح اللي لقاها الله أدى إثيوبيا كم بجرتوا وحي جرتا قف كني ما أنت صحيح مسوتو سيبرتو إن قبل هذا قرار هذا سيدا قبل كتكريجا يا أحمر دي عن فرطة إن أولاد أد وين أي كجرتوا إن كان أرام هذا لفت الكيسة إن أد أي حال دي سوق صنطاي مركا ودن جامعة هذه سي إنترناشنال كاميري أكو يالين بلاي كجرتو مالي إن قوي امتحانات إن هير فرجالو قادي أي بلاي عقبة أي كجرتو إن إني حتى لقاها الله وحبر الشاو ما هو داد كباها أي أولا مانيا أدو ما سنتاي هدي أينو أغنو دنكا أي سوماليا غرح أي عاوة كبع أي مقالة المقدشو غارهان إنت أودع إسا إزغويسك جوبا إيو تالادا دلجرك داسون وحانا كسو بحيا ورر كالدوان قرحة أي على إكتي جاري أي لسعودين أقاسمي ياشا تلفزيون كقرنكا أي راديو مقدشة شرماكا محمد ورسمة أي عبد العزيز محمود جوليد أفريكا أي درولكي جاريجا ودي الله ونحرستي وحاي وركو شيغيان إن قرحة كو جيريو دي أي عبد العزيز أفريكا هلكا شرماكا أي درولكي جاريجانا أو جاري داوع سيدا أن حكتا كو هلني رصاص غوز غوز هيا لغا مغليا أغارك وزارة دلنيردا أو قرحو أو كدعي وليه ما عدا نوع قرحو أو حابل سي وررك لدوان أيا شيغ إيا إن غاريغا متكم دا أغاسم ياشا لوغو حري قرحا عبد عسيس أفريكا واه مسؤولك غيريو دي أيا هادا كهر داوا عروس أو كسو غاري رصاص أي كفرين عيدمدا دولدا واحا ونا عافي مدهان وهذي دالك بلجيب أو مدو كن ولا واحا ونا مقدشو كسو اللافتاي لو رسانا كهر الله ونا حريستي داو ديال واحا انتاسي كسو كوبينا فلانقين تي كوبني دي نكو ايجي ناي وراركي قدن بي حا سومالي دا اي عالمكا تانيا انتا برنامشكا من لما داكو كلمة دونو سيداسيو نبت جليو